عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانه صلى الله عليه وسلم وحال قوري حديث كوصو صاري ابن ماكة شيخ الألبان وحسن كدقيه رحمه الله تعالى من حديث أنس ابن مالك إلهي سبحانه وتعالى كرر لي هذا الصحابي قاس قيمها بضن وحولي صحابي قاس قيمها بضن رسول كي إلهي وحأويري إن من الناس مفاتيح للخير مغاليغ للشر ذاتك وحاكم ده dad ah furayaashi khayrka lagu furay dadka waxa kamid ah dad ah qufuladi sharka iyo xumaha lagu xiray wa inna minan nasi mafatiha lishar maghaliqa lilkhayr dadka waxa kamid ah qar ah furayaashi sharka iyo xumaha lagu furay dadka waxa kamid ah qar ah qufuladi khayrka iyo wanaaga lagu xiray rasuulku sallallahu alayhi wasallam labada sin fi ama labada qaybood ayuu inoo kala sheegayaa mid walba masiirkiisu meesha uu noqonay rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa uu leeyahay faduuba waxa liibaanay waxa baraaray waxa barwaaqoobay waxa weeye liman jacala allahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayh qof ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisii uu ka dhigay mid ilaahay qof waxa liibaanay oo baraaroobay oo barwaaqoobay qof ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay gacmihiisii furayaashii khayrka iyo wanaagga lagu furay waxaa hoogay buu leeyahay nabigu sallallahu calayhi wasallam waylun liman jacala allahu mafaatiixa sharri calaa yadayhi waxaa hoogay oo halaagsamay qof ilaahay ka dhigay furayaashii sharka iyo xumaha lagu furay sidaa darteed walaalahayga qiimaha badanow khayrka iyo wanaagga iyo barwaaqada aynu badsanno waxa xun aynu ka fogaano waxa dhici doonta in ilaahay subxaana watacaala dhanka khayrkeena waafajiyo haddii ay dembi ama xumay naga dhacana dhanka wanaagsan aynu u badanno rabbina subxaana watacaala aynu dembi dhaaf weydiisanno asalaamu allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh